xafladan lagu sagootinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Abdiraxmaan Aadan ahaana taliyihii hore ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. waxaa munaasabada ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, kuwa AMISOM iyo marti sharaf kale. qaar ka mid ah maamulada iyo dhaqankii ka soo qayb galay xafladda ayay waxay ku ammaaneen taliyaha inuu yahay mid gudan kara waajibaadka qaran ee la saaray. xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jananka ugu baaqay in uu si hufan u guto mas'uuliyadda la saaray. maanta heer qaran baa tahay, ilaahay ha kula garab galo xilka weyn oo lagu magacaabay. runtii meel dhib badan, mashaakil ah, dad oo maxaabiis ah ay joogaan ayaa lagu diray. waxaan rajaynayaa in aan xilkaas ka soo bixi doonto, lagu dhihi doono alla ilaaha waa nin aan ku tiirsanay. taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad Abdiraxmaan Aadan hadal dheer oo u badnaa dardaaran u jeedinayay laamaha ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka codsaday in bulshada ay u baahan yihiin cadaalad, maxkamadaha aysan hanaanka cadaaladda sidii la rabay aysan uga adeegin shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. cadaalad ummadda haddaan cadaalad lagu maamulin oon runta loo sheegin ood been u horseeto, hadda been ilaahay waa xarintimeeyey inaan ka dheeraana waajib. cadaaladaan iska rabo walaalka ay abaabaa dhaleen in cadaalad ummadda lagu maamulaa rabo. qofka cadaaladda aan ku maamulaynin in lala xisaabtamo oo laga qabto ummadda la yidhaha adiga meel ka fadhiiso, markay ugu yartaa meel ka fadhiisa in la yidhaha. waxaa intaa noo dheer garsoor, hay-ada garsooraa noo dhisan. madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda garsoorkii ha la adkeeyo. nin baa tiri wax xukun xafiiskaas tag garsooran beesana ma qaad, wax kuna la yidhaaha ma laha. kitaab gaar uu furanayaa marka garwa kitaab gaar uu furanayaa nin hadhowna waa laxmana waxaa la leeyahay war ninkaan ma hada maaragtee dadku gataa in la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka ya dantaa keenaysa haddaan laga fujinin. garsoorka hala fiiriyo, qoladii mataqaanaa naga dambayso oo shaqada qabatana ilaahay idankii haddaan maqan nahayna waa la shaqaynaynaa, haddaan joognana haddaan maqan nahayna waa la shaqaynaynaa. telefon baan kula shaqaynaya inay hore usii wadaan aan rajaynayna haddii aad heli. wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Isaaq Cali Subag wuxuu isna xusay in General Mahad uu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee tabi doonaan maadaama si wanaagsan ay u wada shaqayn jireen. generale meelkoo jeeriya ku tabaayta shaqo fayl oo macnaha maybo adaa ku shaqayti oo meel fayl geesidii iyo ma rajeeyay dadkii aad ku dambeeyay fayl ka dhamaystiri doonaan. ما حسوسها حلقي 2006 أو مكي الله نحرس عبد الله يوسف دولة إسرائيل وردي يعني مدي الجهري أو بوليس أو لا أساس أو دولة فدرال كل شيء تليها بتكسب اللواء تنجرو يا هاي يعني مدي زتاو بري أو اللواء تنجرو كوبين حمر إيو جروي إسماعيل إيميل كستروغا ترى ما ورشة هاي لان إيران استعاروا هاي هرمي إمارة نمبيبا أنتيجنا إنتيو سعيد بدل بوليس كله هرمري لطلبه حقوق ديها. gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abduqaadir Shariif Sheekuna May hadalkii uu goobta ka jeediyay waxa uu sheegay in jananka ay la shaqeyn doonaan kana codsaday in uusan ilaabin Koonfur Galbeed Soomaaliya. runtii waa qof qaali nagu ah aan tawi doono oo runtii waxaanan aad ugu farxay ballanqaadkii hadda uu noo ballanqaado yiri haddaan idinka tago iyo haddaan joogoba wada shaqaynteedii iyo kaalinkaygii inaanan banaanaantiis inaan la dareemi doonin. jenaraal waxaan ilaahay kaaga baryaynaa xilkaan culus oo lagu dhiiban ilaahay inuu kuu fududeeyo, annaguna waxii talo iyo tusaale ah iyo kaalmo iyo wada shaqayn aad nooga baahatan inaan garabkaaga ahaan inaan kaala shaqayno. sidoo kale ballanqaadkii aad qaaday adoo waxa waaye gacantaada midigna waxa waaye xilkaan cusub xilkaan lagu magacaabay ugu shaqaynay tambidixna inaadan ilaawin waxa waaye maamulka Koonfur Galbeed sidaad markii hore baad ugu shaqayn jirtay, aad u garab taagnaan jirtay. runtii waxa waaye waa
madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka codsaday in la dedejiyo mushaarka ciidanka asluubta ee koonfur galbeed Soomaaliya oo muddo ka maqan isagoona ballan qaaday in booska Generaal Mahad qofka ugu habboon buuxin kara ay keeni doonaan inta ka horeysana amniga shacabka xukuumadda dusha u ridan doonto. xafladda nala weynayseen waxaan idin ballan qaadayaa dadka reer koonfur galbeed meel kasta oo ay joogaan inaan amnigoodii iyo nabadoodii iyo horumarkooda iyo cadaaladooda baan ka shaqeyn. waxaan kaloo ballan qaadaynaa boosishinkii generaalka haddii ilaahay yidhaaho uu baneeyey oo noocyada badan lahaa uu ugu shaqaynhayay isu babedelaysay oo ahayd maxay ahaydee taliyanimadii adkayd nabadoonnimadii waayo aragnimadii aqoontii waxgaradnimadii edabtii xishoodkii isu keenistii intaba ninle inaan raadino hadduu ilaahay yidhaaho oo boosishinkaasna qof shaqadaas qaban kara aan u helno oon buuxino aanan ku degdegin. waa dallacday taliyo qaran baa tahay taliyo maamul goboleed baa ahayd taliyo soomaaliyadaa noqotay si soomaalinimo a ku shaqee soomaali cadaalad ugu shaqee soomaali oo dhan ha kuu sinaato midda ugu horreyso oo ugu daran muddo hadda laga joogo 2 habeen nasiib wanaag ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay waxaan la hagaajiyay taliyaha ciidanka asluubta waxaan ka codsanahay ciidanka asluubta oo inta joogo 6 bilood inaan 8 bilood mushaar ma qaadan database-kii waa mareen suulkii waa laga qaaday waxay ahayd xuquuqdii ay xaq u lahayn weli maysan helin fariintii ugu horreysa oo qaadaysay ka mid tahay haddii aan asaga kala hadalnay hadda adoo nala joogaan kaala dardaarmaynaa ciidanka asluubta ee koonfur galbeed ee inta jooga gaar ahaan degmada baydhabo gaashiraha iyo xabsiga inta ku haayo xuquuqdii ay lahaayeen inay helaan. gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Generaal Mahad Abdiraxmaan Aadan oo xilal kala duwan ka soo qabtay koonfur galbeed Soomaaliya. Abduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.